ما حد كلا سعوتا ترتن كحيد دقاها فنانين تكيبب ومدوين كيو دنبي كبرة تميه سيدة ايان باسي توري سوغا نغون لعين شركة لها ايو بران يدا عالميكا ايا دونكو قواوين معقول متاعي ان فنانين تيا ارتسك كيببكو اسي فدو داي سوغو بدلان دمان تود موديلي سيال اما بوحا لو يقانو وفاشيون ستاريز مغياس كرتا ليسكينا مانتا اي حيديقها قبي هم بو قامنتونا اي وقعانسان بي تي اس جيمين جايو هوب جوبا بلاك بينكي روزي جيني ليزا بيك بان تيانكي انجي دراغون انسي سوي ديني جاكسان وانكي حقي اي كوادان شركة دوخو مياني كبقنينو قنعسيقو دلداتكو اما بحدوتو عنصر يديو يسيقو كتو قندونا قدالي دبر كتن بي انتاز يغضبو كلو حيث لا ينكسو قادن دونا برنامج كينا مانتا وبلسكور وحان ربعينا نذيك مهاد عليا سيدة قروح دبادنا دو لفل قشان مركزتا موقالة دينا يدين كولي قرينيا سبسكريب دا يوكو سو بيري يوتوب كينا بالدا هب تيفي وحان ندلي اي وان يدينو قاية متاسي ما هاد سنة دين صاحب يلا مدوين كيو قدن بي واحد مدين اي ترتوين وقلين شركة ذا عالميقا يبران يدو قم مقعوين دونكو سيدا يوكلا هررسان لايين فنان انتي يحيدقا وقعانسان كيبوب يغو جيت كودي اي سيدا يكورو قادي لايين قبيهان بمقعو دا سيدو كلنا وقصو ترسن لها ينسومدو دا ايدوليس كلو قوش عليها اي اكوفرتو كوريا مادامو امبريهان دنبي قبيهان بوحبا لغا غبان كرين عدين ايو تايسي دا مقعودو قليالكو قصر ريسا انترناشنال ارتيسكا يفنان انتعالميقا هدبا وحاكم دا يانوران كرنا شركة دهاسي بران كعان كايلو يغان الديور كاسو دوانو دورتي امباسيتور متكم دا حيدقا يفنان انتكوحدا كيبوبكا ايلو يغان بيتيس ninka lagu yeedo Park Jimin kaso ay ku faa'iideysanayaan dhanka fashion style ka gaar ah Mintreska ama waxa loo yaqaan labiska ragga waxaan isoo galiyeen halka ay ku leeyeen baraha bulshada isagoo ku labisan qaar ka mid ah labiska ragga ee caanka ku yihiin gabi hanba company kani waxa si ajeeb ah in dalabaadka materialka kala duwan ee shirkadaaso 600% hawada galay dalabkiisa isla daqiiqadii uu saxay سونا قليا حقها غاركا اي كمبانيقا ديار ننكلي ده ده بارك جيمين فنانكن ايا دربا موجيه وحقبتك يشغواناكا وللي اي كمبانيقا سيلو ميدا وحوكا سوقيب قليا فاشيون شوبة يو برنامجك خاسكا اي شركة ده او كدعي قداها باريس لباطنكي بشن جنوري لبادا كوني ستحي لباطنكا وحانا لاركي تاغرياشو سو بوحدا في ودوهينكا كونا قيلين ايو مقع فنان كوذي جيمين حلي قبي هان با يقرين واينا مبغرسن واين درينك يجعيل كايو غبان فنان كوذا يحديقا كوحدا سي بي تي اس ننك لو يقان باركي جيمين وحانا سواحان كي يقيل دوش قبساتي افاف توري قوريقا فاشيون شوكا اي شركة ديور markale tagariyaasha xamaasada badan ee army ayaa si weyn ugu farxaynay isla halkaasii haddana kulan kulmaanaba way ku soo dhaweeyeen J-Hop oo ah xubinka mid ah xidigaha kooxdaasi BTS isagoo la tilmaamayo inuu halkaasii u yimid gabi hanba sidoo ugu caawin lahaa bay soo garab taagi lahaa si uu dhiirigeliyo doorkiisa koowaad ee shaqada shirkadda Dior ninka la yiraahdo Jimin oo dhawaan loo toortay ambassador Jimin ayaa xusay sida ugu faraxsan yahay J-Hop ee garabistaagiisa ee gabi ahaanba inuu ka soo dhex muuqdo waxqabadkiisa koowaad ee shirkadda isagoo yiri ma dareemayo wax xadaadisa maadaama aan halkan ku haystay gabi ahaanba taageerayaasheenna xamaasadda badan ee BTS Army iyo saaxiibkayga gaarka ee J-Hop si la mid ah Suga oo ka mid ah xidigaha kooxdaasi BTS ayaa isna ay u dooratay shirkadda la yiraahdo Valentino waxaa loo yaqaanaa ambassador
gabi hanba si ugu caawiya hab socodka iyo guusha ay ka gaari karaan dhanka fashionka. Xidigan ayaa isna noqonaya gabi hanba kii labaad ee sameeya saxiixyo quseeya fashionka amaba la gara brand noocaasi ah, kaasoo ka tirsan kooxdaasi BTS. Dhammaanba membarska iyo xubnaha kooxda ayaa sidii hore loogu ogaa ula shaqayn jiray shirkadda caanka ee loo yaqaano Louis Vuitton, oo ah shirkad soo saarta materiaalka kala duwan sida qaar ka mid a kabaha snikariska ama buudka ay xidhaan only dadka dabaqada sare maadaama ay yihiin kaba qaali ah. Balse ugu dambeyn shirkaddaasi waxay xadhigga u jireen ayaan odhan karnaa sannadii 2021-kii. Walow jayob, ilaa hadda shirkaddaasi la sii leeyahay macaamil fiican oo u muuqda mid la seexan kara heshiisyo cusub amaba la sii jiri kara. Balse haddana dad badan ayaa aaminsan gabi hanba tiimkani mar kale inay u wareegi doonaan dhanka iyo gabi hanba shirkadda Dior, kana soo garab muuqan doonaa ninka la yidhaahdo Barkie Jimin. Haddaba waxaa isla shirkaddii ay ka tagtay BTS ee Louis Vuitton heshiis shaqsiya la gaadhay ninka loo yaqaano Jackson Wang, oo ah fanaanka baryahan dambe lagu dhaqan yahay kaasoo qalada ka galay muslimiinta gobolka Shiinaha ee Xinjiang, sidoo kalena wax ka sheegay waddamada reer galbeedka isagoo ku eedaynaya warbaahintoodu inay soo gudbiyaan kana soo duubaan dalkiisa waxyaala propaganda iyo sidoo kale been cadaana. Balse waxaan leenahay nin gabi ahaanba muslimiinta khalad ka galay kolaytaba khayr ma laha ee aan egna shirkaddaasi meesha uu la gaadho. There is to raise awareness and increase product sales. They don't only promote specific products from the brand to increase. Si la mid ah waxaa xafladii Dior ee aan ka hadlaynay ka soo muuqatay mid ka mid ah xidigaha fanaaniinta aadka loo jecel yahay ee Black Pinki, gabadha loo yaqaano Kim Jisoo. Waxaana si weyn u soo dhaweysay PR manager-ka caanka ee shirkaddaasi Dior, taasoo kaga hortagtay meelaado durugsan misena gacanta soo qabatay Kim Jisoo xilli ay ula dhaqmaysay ayaan odhan karnaa sidii boqoraddii oo kale, iyadoo xidhan labis cad oo ah nooca dharkii ay u xayeysinayso shirkadda isla wakhtigaasi. Black Pinki Jisoo ayaa ka mid a fanaaniinta sida gaarka ah ula shaqaynaya shirkaddan, si la midana xidiga kooxda BTS Barkie Jimin ay ka wada shaqayn doonaan shirkaddan iyo brankan caanka ee loo yaqaano Dior, kaasoo gabi ahaanba u doortay ambassadoriska halkaasi ka shaqagali doonaa. Waxaana durba la dareemayaa sida ay shirkadda u xoojiyeen magaceeda, sidoo kalena u batay dalabka ashyaada kala duwan ee u xayeysiyeen shirkadda, waana saamaynta kooxa ay ka socdaan ee Black Pinki iyo BTS. Waan odhan karna gabi ahaanba waqti xaadirkan waxay joogaan saaxadda ugu sarraysa ee kebabka iyo fanaaniinta caalamka. Xidigahan iyo fanaaniintan ayaa shirkaddu isticmaali doontaa sidii ay adduunka u bari lahaayeen, iyagoo gabi ahaanba ka faa'iidaysanaya magacooda, halka isla fanaaniintana ka qaadan doonaan lacag ay gabi ahaanba adag tahay marnaba inadaamito. Waxaa si la mid a ka mid a fanaaniinta wakhtigan ay isticmaalayaan magacooda shirkaduhu xidiga iyo fanaanka kooxda Big Bang ninka loo yaqaano Thayang, kaasoo isagana ay la booday shirkadda caanka ee loo yaqaano Givenchy. Si la mid a fanaanka isku kooxda yihiin ee G-Dragon ayaa isna la saxiixday shirkadda caanka ee Janel, walow G-Dragon muddooyinkii u dambeeyeyba ka shaqaynaya arrimaha fashionka oon boodhan karna shaqadiisu waxay noqotay fashion star amaba gabi ahaanba nin ka shaqeeya arrimaha modelka, maadaama kooxdoodii gabi ahaanba ay gabaabsi noqotay kana maqan tahay saaxadda midiyaha muddo ku dhow lix sannadood. Even though G-Dragon didn't have an official deal with Chanel, he was still revolutionizing the way. Haddii aan hore uga soo hadalay in hal shirkad loo noqdo ambassador amaba laba shirkadood, waxaa iska horadan jabisay ayaan odhan karnaa in la noqdo ambassador gabadha loo yaqaano Black Pinki Jenny, oo malaha matashay lamaayo lix baraan oo kala duwan. Waxaana ka mid a kambaniyadaasi Janel, Calvin Klein, Hair of Beauty, Chantal Moisture, iyo weliba Porsche. Waxaanan odhan karnaaba dhammaan xidigaha Black Pinki waxay heshiisa kula jiraan ase fashion shirkado kala duwan, waana sababta looga dareemo labiska dharka iyo nooca ay qaataan xilliyada shuutinka iyo dubista. Rose
ayaa iyadana ku biirtay dhowaan xilligii ay ku sugnaayeen Faransiiska Saint Laurent, halka Tiffany-na ay mar horeba u xiisi jirtay. Si la mid ah, Lisa maba tirin karno shirkadka ay hoggaanka u tahay amaba fashion ambassador-ka, waxaana ka mid ah shirkadaha ay la saxeexatay Celine, Bugatti, Prada iyo Mac. Waxaanan odhan karnaa waa sababta ugu weyn ee gabdhahan loogu magacaabo intooda badan Instagram modelist ama fashion stars. Hadaba daawade, ma kula tahay dhammaanba fanaaniinta K-popku waxay u muuqdaan inay u sii korayaan dhanka iyo modelka waqti xaadirkanse? Ma odhan karnaa shirkadu waxay u arkaan sirta ugu weyn ee kor u qaadi karta gabi ahaanba ganacsigooda? Macquulse ma tahay gabi ahaanba fanaaniinteen inuu saameyn ku yeesho funkooda inay gabi ahaanba noqdaan model stars, maadaama ay u safrayaan waddamo kala duwan oo laga rabo inay gabi ahaanba xafladooda iyo showyadooda gaarka kasoo qayb galaan, gabi ahaanba si ay uga qayb qaataan xayeysiiska, labisyada iyo materiaalka kala duwan ee shirkadkaasi. Su'aasheena ugu dambaysa waa tuma shirkadda ugu faa'iidada badan adiga fikirkaaga amaba la saxeexatay fanaaniinta loogu jecel yahay waqti xaadirkan? Fikirkaaga, qaabkaad u aragtay sheekadan, iyo muuqaalka aad jeceshahay intaba igu dhaaf qaybaha hoose ee comment section-ka. Si la mid ah, inoo la gareeya muuqaalka, subscribe dhe channel-ka si aad u hesho muuqaalka xiga midkan oon hubay inuu leeyahay xiise gaar ah. Lana wadaaga saaxiibada xiiseeya arrimaha K-popka amaba barnaamijyada noocan ah ee aan soo gelino. Mahadsanid. Kiss, kiss, make up. Kiss, make up.